magaalada Galkacyo oo la markaasi looga hadlayay ka hortagga tacadiyada loo geystay gabdhaha oo muddo 16 maalmood ka socday magaaladaasi ayaa lagu soo gabagabeeyay, iyadoo dhinaca kan dhalinyarada loo qabtay tartanka orodka dheer ee loo yaqaano maratoonka kaa ay ka qayb galeen ilaa iyo 100 dhalinyaro ah, sida warbixintan magaalada Galkacyo nooga soo diray Xasan Xuseen Xasan. waxaa shalay galab magaalada Galkacyo lagu soo gabagabeeyay ololaha ka hortaga tacadiyada loo geysto gabdhaha iyo haweenka gobolka Mudug oo soconayay muddo 16 bari ah. waxaana sidoo kale shalay ay ku beegnayd maalinta xuquuqul insaanka adduunka. isla shalay ayaa sidoo kale waxaa la qabtay tartan orodka dheer ee loo yaqaano maratoonka oo aan abid weligeed lagu qaban magaalada Galkacyo, waxaana tartankaas ka qayb galay oo tartamayay 190 orodyahan oo isugu jira dhalinyarada isboortiska, kuwa xogsatada, iyo weliba ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada ee kala duwan ee magaalada Galkacyo. ololahan ayaa sidoo kale qayb ka ahaa tartan kubadda cagta ah oo ay ku loolamayeen kooxaha heerka labaad ee gobolka Mudug oo shalay ay isugu soo hareen kooxda dowladda hoose iyo kooxda saxansaxo. tartankan oo qayb ka ahaa ololaha ka hortaga tacadiyada loo geysto gabdhaha iyo haweenka gobolka Mudug ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xarunta GECBD ee magaalada Galkacyo, waxaana gacan ka siinayay hay-adaha UNHCR iyo IOM. tartankan orodka dheer ee maratoonka ee shalay ka dhacay magaalada Galkacyo ayaa waxa uu ka soo bilaabanayay xarunta weyn ee GECBD ee magaalada Galkacyo, waxaana lagu soo gabagabeeyey orodkaasi hoyga nabadda dhalinyaradii isboortiska ee GECBD Kacyo, waxaana ay isu jiraan 4 kilomitir iyo bar. isla hoygaas ayaa waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan dadweynaha reer Galkacyood oo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka Mudug, madaxda hay-adda GECBD, iyo madaxda hay-adaha UNHCR iyo IOM, iyo weliba barakacayaasha magaalada Galkacyo. tartankan dheer ee orodka maratoonka ee shalay lagu qabtay ayaa waxaa ugu dambeyntii ku guuleystay oo kaalinta koowaad galay Rujaale Maxamuud Axmed oo 5:20 daqiiqo ordayay. sidoo kalena waxaa kaalinta labaad galay Maxamed Caleen Nuur, kaalinta saddexaadna waxaa galay Cali Cabdirashiid Cadceed. furitaankii xafladaas kadib ayaa halkaasi waxaa ka hadashay Marwo Xaawo Aadan oo ah madaxa xarunta horumarinta waxbarashada iyo nabadda ee GECBD ee magaalada Galkacyo. farxad ii ah inaan maanta halkan u joogno iyadoo inala joogaan mas-uuliyiintii gobolka, kii ugu sarreeya gabarnarka, mas-uuliyiinta iyo martida kale, dhammaan tartamayaasha, ciyaartoyda, gabdhaha iyo hooyooyinka iyo walaalaha maanta isugu yimid halkan in ay gacan siiyaan maratoonkii kolley intaan joogay 12 sano ugu horeeyay ee Galkacyo laga fuliyo. aad iyo aadan u faraxsanahay, aad baadna u mahadsantihiin sida qaayaha leh ee aad u soo orodeen ee intaa magaalada intaa ka soo baxdeen garoonkiinaan aad ku timaadaan. waad mahadsantihiin, waa noo farxad, waa bilaabatay, ma dhammaanayso. waa maalintii qaramada midoobay ay ururiyeen oy ku dhawaaqeen inay tahay bisha 10-keeda maalinta xuquuqul insaanka. gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac oo isagu ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay kulankaasi ayaa isaguna halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey. maanta runtii waxaa la oran karaa waa maalin farxad, waa maalin damaashaad, waa maalin dabaaldeg, waa maalin lagu faani karo oo taariikhda baaldahaba ka gelaysa. waxaan runtii aad iyo aad aan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa farxadda iyo damaashaadka iyo dhoolatuska maanta aynu samaynay inaanan dib uga noqon ee aynu horay uga soconno, inaynu xumaha ka tagno, inaynu wanaagga natiigsanno ayaa layna ka rabaa. nabadgelyada inaynu ka shaqayno, horumarka inaynu ka shaqayno, inaynu wada jirno. wadajir baa wax lagu gaari karaa, wadajir baa horumar lagu gaari karaa. gabagabadiina waxaa abaalmarino iyo weliba koob la guddoonsiiyey Jaale Maxamuud Axmed oo ku guuleystay tartanka orodka dheer ee maratoonka, iyo weliba kooxdii ku guuleysatay tartanka kubadda cagta
ودنبينتينا وحا مهاد علين وين لو سو جيدي عيدنكا بوليسكا غوبلكا مودوك اسبيتالكا جي ام سي ايو اسبيتالكا وين اي غوبلكا مودوك ايو وليبا اوركا بشعص ودمانتود غيبوين كقاتي انتا وطرتنكاسي سعودي حسن حسين حسن صومالي جانال قالك عيو